qaybo ka mid a magaalada muqdisho degmada kaaraan iyo deegaanka gubad laysaako itoole waxaa lagu baraarugay iyadoo dagaal uu ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan milatariga soomaaliya. ciidamadaasi ayaa waxaa sida la xusay muranka uu ka dhashay meel jegpointi ah oo loo yaqaana kawabuney oo ku taala deegaanka gubadley. weerarka halkaasi lagu qaaday kadib ayaa waxaa ilaa saddex dhinac ayuu dagaalku uu ka dhacay meel aan ka fogeyn degmada kaaraan, meesha la yidhaahdo xaawo casir meele ku dhowdhow, iyo halka loo yaqaano suuqii xoolaha ee dayax oo deegaanka soos ku dhararsan iyo gubadley. dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare, dhimasho iyo dhaawac isugu jira, barakacna waa uu ka dhashay. inta la ogyahay ilaa toban ruux dadka badan ayaa ku geeriyooday, waxaana dadka geeriyooday ka mid a dhinacyadii iska soo horjeeday. cisbitaalka kiisanaya waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ku yaalla magaalada muqdisho, weliba goobihii lagu dagaalamay ayuu aad ugu dhow yahay. waxaan qadka telefoonka aan kula xiriiray agaasimaha cisbitaalka kiisanay dr axmed maxamed axmed taajir oo sheegay in dhaawacyo loo keenay, dhaawacyadaasina waxaa ka mid ah ilmo yar oo sagaal bilood jira. doctorku waxa uu iga warramay dadka la soo gaarsiiyey. maanta waxaa la keenay dagaalkii agaheena ka socday ilaa shan qofaa la keenay oo dhaawaca waa gartay. marka shantana waxaa waaye waxay ahaan dad dumar ahaan dumar ma garatay waa gartay oo ku jira canug yar oo macnaha ilaa adigu sagaal bilmaraas ilaa sar inta udhexaysa ah uu ku jiro waa gartay. marka waxaa ugu darnaa hal haweenay ah oo qoorta ay uga dhacday, kadibna afqabta adin labada lugood iyo labada gacnoodba baraalis ku dhacay baraalis, taasaa ugu darnayd. kuwa kale soo iska waa iska fudaayeen, adi lugtu ka jabnaa mid lugtay ka jabnayd, muxuu ahaa kuwa kalena waxay ahaayeen dhaawac muruqyadii uga dhadhacday xabadaha. marka dhammaan maxabaday ahaayeen mase madaafici baa ku jirtay? mana xabaday xabaday ahaayeen xabado xabadaha wiirtada ah wiirtada ah waxaasi u badnaa waa gartay. marka xabadihii dhacay cisbitaalka dhinaciisa xataa saameyn bay ku yeesheen baa la yidhi socodka cisbitaalka kiisanay. may wiiftada maadaamaad meel naga koraysa ay ka socotay wiiftada waa maqlayda macnaha, laakiin istaaka toos macnaha uguma soo dhacin. marka wax kaloo cisbitaalka shantaas ruux mooye wax kaloo kiisanay la keena ma jiraan? maya shantaas ayaa la keenay, laakiin ilaa hadda istaanba ugu jira kulley wixii kaloo imaan doona ilaa caawo waa arki doonaa insha allah, laakiin maanta shantaasaa la keenay. waa gartama. ilmaha yar xaggee buu ka dhaawacnaa doctore? ayada qoorta qoorta, laakiin muruqul iska ahaa muruq dhaawac saalan u ahaa oo ilmaha yar soo gaaray. ilmaha yarka ah dhaawac saalan soo gaaray oo dhinaca qoorta ah oo firir ah. waa gartay. marka maadaama hay-adahaas ay caawiyaan dhaawacyada maanta la keenay oo kale, wax dhaqaalaa miyaa laga rabaa haddii wax loo qabto? may badil lagama qaado, muxuu ahaa markaas emergency ay tahay lagama qaado, laakiin waxaa un laga qaadaa keliya lacag yar oo fee ah oo macnaha un nadaafadda loogu talagalay, laakiin ma aha qasab oo lama weydiiyo afarti beri ugu horreyso. qofka markii uu gaaro macnaha afar beri kadib ayaa la weydiiya, hadduu dhaho ma hayana inay guddi baa jooga isbitaalka, guddigaasaa u fadhiisto, guddigaasaana macnaha ka baabaasho lacag, oo hadda ma shuruud adag lagama dhigo lacag. waa gartay. bal waxaad iga warantaa guud ahaanba cisbitaalka kiisanaya xaaladiisa hadda sida ay tahay iyo howlihiisa caafimaadka? maasha allah, kulleyba alxamdulilah, isbitaalku waa degan yahay, xaaladiisa waa degan tahay. isbitaalka maa ogtigan waa isbitaal loogu talagalay inta badan dhaawacyada dagaalka iyo shilalka ayaa loogu talagalay. waxaa kaloo ka furana qayb kala ka furana iyadana oo fistol haweenka macnaha isku furma iyadana lagu daryeelo ayaa ka furna iyadana. marka labadaas hoole waaweyn ayuu qabtaa isbitaalka, waa garta. hadda muddooyinkii ugu dambeysay bal waxyaabaha aad qabateen hal iyo laba oo sida haweenka adig kuley haweenka isku furanka waa aad iyo aad macnaha waa aad farabadan yihiin. ilaa waxaa nalooga keenaa gobolada dalka ayaa laga keenaa, sababta oo hadda isbitaalka keliyaho maanta muqdisho gaar ahaan ka furan waayo lagu daryeelo muxuu aha dhaawacy lagu daryeelo haweenka isku furanka ah, sababto ah wax lacag waxa laga qaada xataa malaha jiifkooda waa lacag la-aan, biyaha waa lacag la-aan, raashinka waa lacag la-aan. xataa wuxuu isbitaalka u qabtaa haddii gobolada kore ay ka yimaadaan garow oo kale iyo expire oo kale, diyaaradda macnaha keenaysa ilaa muqdisho waa free, waa macnaha waa laga baxshaa macnaha hay-adda ayaa ka bixiso. marka dagaalkaas aad weyn bay ku haystaan, marka aad bayna u badan yihin. hadda xataa waxaan samaynay isbitaalka guri u dhow ayaa loo ijaaray, xataa maadaama hadday ka fara bataan inta jiifto si loo sii jiifiyo intay ay ku sugaayaan sarar bana
ay ku sugayaan xataa taasna hay'adaha ka bixisa diirku inta ay sugayaan furaha qalinka hay'ad aad u fiican bay haystaa marka hawlaha aan qabanno waa ka mid xeebaha aan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan anigu adeego hay'adaha naga caawi waxaa waayay hay'adan ee ICRC iyo North Cross Norwegian Red Cross isbitaalku waa isbitaal bisha ah Soomaaliyeed waa isbitaalka laakiin dhinaca kaalmada oo ku saabsan dawadaas iyo qalabkaas iyo baahiyaha kale ee isbitaalka qabo waxa isbitaalka ka caawisa labada hay'adood kale ah laantaasi adduunka ICRC iyo North Cross oo Norwegian Red Cross laakiin isbitaalku waa isbitaal bil cas oo Soomaaliyeed